بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسان داود ايال كسو دوادة برنامج كيني حقية حقيقية استيفية جكتية كايبا وكوبية اللباطن كبشة جولاي سند اللباطن لباطن برنامج كان وحان سيقارة وغاها اللي دونا وراركي ودن بيه يردن كاسية مقالة دو سمرهب يشراركي استبتشوغا يهال كاسي كسو عدي لوركي مال مود اي ودن بيه هال كاسي وحا كوكولان سنة وكولان قوني قوني إلا يشالي هبين هوري اي حالي بيهلن اي madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu heliyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya mudan Xasan Cali Khayr todobaadasi mas'uul ayaa inta ugu badan kulamo gooni gooni ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb waxaana kulamadoodu gogol xaad u ahaayeen sidii loo dhameyn lahaa khilaafaadka ka dhaxeeya qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo waliba madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale sidii loogu gogol xaad lahaa ama qodobadii shirkaasi lala tagi lahaa la isugu raaci lahaa shirka soo socda ee wajiga labaad ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa ila jooga wariye ilka cadse oo aad uga barateen barnaamijkan inuu mar walba inoogu falanqeeyo xogihii ugu dambeeyay ee markaasi aanu diirada saarro waxaana eegi doonaa arrimahaasi. Ilka cadse soo dhow. Muru aad u mahadsan tahay. Dawadashana salaamayna. Dhuusamareeb wali waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalka ku maamul goboleedyada. Maanta waxaa lagu waday inuu furmo shirkii wadatashiga wajigii si labaad oo dowladda federaalka madaxeeda iyo dowladda goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka u dhexeeyey. Intiisa badanna waxii looga hadli lahaa ama looga hadlayay uu yahay arrimaha doorashooyinka. Shalay ilaa xalay waxaa socday kulamo ay lahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo inta badan looga arrinsanayay sidii ajende iyo qodobo la isku waafaqsan yahay loola tagi lahaa shirka. Xamuuda markii hore dadka Soomaaliyeed rajadi ay ka qabeen shirka in wax la taaban karo ka soo baxayna aad u sii yaraanayso laba dhinac baa la kala yahay oo madaxda maamul goboleedyada iyaga waxay taagan yihiin doorasho dadban dalka laga qabto. Macquul maaha xilligan lagu jiro in doorasho qofi cooda dalka laga qabto. Dhinacan Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga halkiisa uu taagan yahay doorasho qofi cooda in la qabto weeye ayuu leeyahay oo maadaama dhowr jeer hore doorasho dadban soo qabtay hadda waa in bal wixii wax ku duwan aan samaynaa. Halka maamul goboleedyada qaarkood ay qabaan in doorasho dadban laakiin ka yara duwantii 2016 ugu dambeysay dalka ay ka dhacdo oo waxoogaa laga casriyeeyey sida ergadii oo la kordhiyo kaleet. Shalay waan ogeyn kulamadii dhexmaray madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo niskii hore niskii dambe isu soo laabteen xalay mar kale way isku soo laabteen. Inta badanna wixii laga dooday waxa uu ahaa sidii ajende iyo qodobba la isku raacsan yahay loola tegi lahaa shirka wajigiisa labaad ee furmay. Haddii xalay marka kulankaas uu soo gabagaboobi lahaa oo la isku waafaqi lahaa ajendayaasha shirka looga hadlayo maanta shirkii waa furmi lahaa. Maanta inuu furmin shirka waxaa keentay in uusan jirin shalay ilaa xalay dadaaladii socday wax badan oo ka mid a waxyaabihii laga wada hadlayay in aan la isku raacin oo arrinta doorashada ay ugu muhiimsan tahay. Maanta godhoweyd Dhuusamareeb waan la xiriirnay wariyaal ku sugan waxay noo sheegeen hadda inuusan jirin wax maanta hadda wax shiro hadda socda oo mas-uuliyiintii iyo wafuuddii iyo madaxdii nin walba iyo wafdi kasta ay meeshoodii la dejiyey ay joogaan. Waxaa dhici karta marka dhowaan in kulamo la isugu yimaado waa dhici kartaa si loo sii wado ka doodista qodobada iyo waxyaabaha shirka looga hadli lahaa. ilaa hadda marka shirku wuxuu u taagan yahay oo u furmilan yahay wejigiisa labaad isfaham waa u dhexeeya madaxda federaalka gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku aadan madaxweynaha oo taagan doorasho qofii codaha maamul goboleedyada ay taagan yihiin doorasho dadban. Madaxweynaha marka waa la dhaqaajin laayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofii cod buu taagan yahay madaxda maamul goboleedyada iyagana waxay taagan yihiin doorasho dadban. Macquul maaha xilliga in doorasho qofii cod dalka ay ka dhacdo. Halkaas la isku mirilaya marka arrinta doorashadana waa waxa ugu muhiimsan ee saldhigga u ahaa wadahadalka iyo wejiga labaada shirka inuu furmo. Villa Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen sida muuqata marka la fiiriyo iyo halka kala joogo inaysan macquul ahayn in shirka waxa weeye intii la qabto wax mira dhala ay kasoo baxaan oo lagu heshiyo. sida loo kala taagan yahay kala joogo markaad fiiriso mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya waxa hadlay sidoo kale warbaahinta wararka usoo dusiyay waxay sheegeen in laga yaabo in shirka intuu furmo khudbado laga jeediyo
لكن أوشن أوشن جري دونن وحشي سها ولا جاري دونه أو لوردين يهي أو ملاح تفضل على كأي ملاح ما بقول دي أيودين يهين هذا رد الشركة وحام عقولة إنه فرما هدي وفرما وحبا مذا مسؤول كاستماش وخبط بك جرين دونه ولا كلا تجي دونه كدي بحال سمين دونه صدق الشيجان قدي فرصه أو هير فضل على الله هير دولة قبل هذا أو وزير أبداً كواس أو كسر شقين دون سيدي مركلة لوكل ملها مركو حمود دائن مدكرين ماش أي كجرتو ومدحونا محا عبد الله فرماجو طارشاد قفي عدكي وكل قيني هاي أي سنكا مرين مدكرين سيدي قدوميها قد دورشوين كاشاكت مكا أنفير إنو إيا دورشاد حيلي قدينا لوقي بانكرين دورشاد أي سواب بنيان نتاي دورشاد قفي عد هو اللبا نوعها منه وحوي مان والله منه وحوي مدنا حوي عسرياء وقتي للربيع دورشة كم قبسون بكرت ده عادي قف نقطة تن عادي حتى ضد بمب على الغيابة إن مدير أيوبها توحلي لغو ترجلي عايزين قبسون بكرت ويا دورشة اللي بدي يكون ليه حتى بنك يدلك ده عايزي مدحون حا عبد الله فرماج الوسط دورشة دي بشي فبراير اللي بدي يكون دوي تونكي حلي نقرأ مكي للجوجي أنت بدن هولها دورشوين ك شيز بالوها أو مدحت فضل عالك يا مدح ما بقول هذا كل ما ذي كبر عيدلك بيدبو حوي كسماي مقدشو جروي لما هو حاوي لسكو فوا فخسنا وذر وذ أقول بالجها هشيز بالوها دورشة النوع عين قنيس قاب كيو العيس حلي جمك للجوي حلي جمك للجو قف يعود إسكنها في حتة تيد البنات با وحوي هلس كجرته إن دلك هيك قبصنته وأبا هنان تنطع دي حتى اللي اسكر راعه أو أي دلول نقطه إن وقت ديري على أبا هذا أو حوي لو قدر هل كاسا مكلك لتغيه هاد دي مركة لأي نقطه مركة إن وحوي شركة انتو هاد دوح قولها كسو دمان واي هنك اللو أبا لامو وقت اللي سيلو من اليوم باي نقن دونتا إيو مدد دور ده هاد جيرتو أو سيد ايرادا دورشاد يو ديبو سيد عادا باي نقن ايسا نيلوه سنبلو الشو تليه هرينا وسويدا ورئيس ما هو ربحينه يحوله مدحينا في الماجو وأنا غناي ميشو كدهو ميشو كدهو كم فوقه محمد أساسًا هذا الكاس سنبلو شيء إني موقته مدحينا محمد عبد الله في الماجو إنه بهيرات واحد نازل ولا قلعيه ما هو قبل هذا يجانا وحويه الكل تاجينهن أو قفي وحوي دورشده بمية تاجينهن وحي مركي كل ما ذي دعيه شري إلا وحوي حالي وقتك لو بحيي وح معنى له أو كسب بحي أو إلا هدا اللي تعبان كرو مجر وحوي أكتر مركز شركة إن وحوي بري يروح كده بيا ونفرم الدوام ما أنت أيده ما بجرتي هدي إلا يعاو مرتي وحشيس اللي تلقاهرو شركة عمك وفرمنا ما لاحظوا أي خد بدك الجديا خد بدها مك الجديا لكن تو جودي فرصة ما كلا سمعين تانا كرتين جودي فرصة ما دنا وحوي يجو هوش أي ديران ديريان جودي فرصة ما دنا مركل أي كلن سوي ران مرحلة فضلا كيكو ما بقول هذا هل كاسن مركل لقاها وده الله أريمة دورشوينك سيدوك على شركة وحكم مكان أو مهم حال هاد إني جوجان يجنا وقيب كان نقدان وتشجع إيو كلن كا مرحلة الحزبية دقرم شيخ شريف وهو جامني مرحلة الحزبية دقرم iyo ahsaaf farbadan oo mucaarad ah iyo lafsko aan madashaas qayb ka ahayn yaan iyaguna meesha kulanka joogin markii warmuteedka wajiga kubada shirka ay soo saareen madax maamul goboleedyadana wax asuumaada maysan u fidinin madasha xisbiyada qaran iyo ahsaabta kale mucaaradka madashaas ku jirin sadaradad waxa muddo in loo baahnaan doono in kulanka iyo gogosha iyo shirka la balaariyo oo shirar dambe la isugu yimaado oo si wada jir ah madax maamul goboleedyada dawladda federaalka madaxdeedi iyo xisaabta mucaaradka oo madashu ugu tunweyntay ama ugu tunka weyntahay ay isu yimaadaan arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadlaan xaalku marka halkaas uu maraya waxa ilaa hadda la sheegi karo oo shacabka Soomaaliyeed uu sheegi karo oo la taaban karo oo shirarkii madaxda federaalka iyo dawladda goboleedyada habeen hore ilaa shalay ilaa xaway xal ay lahaayeen kasoo baxay ma jiro wax ay saxaafadda la wadaageen oo la taaban karana مجر حكت فيلا صومالي مسؤولين كم إذا كسب بحي سنة وحوي شركة إنوسن كسب بحدين وحلا تعبان كر يوح جوله رجدي مركي هو رشعبك أي كقبين هالكاس أي كسر دمانس
kulan mad dambe uu noqon doona waxa weeye guddi farsamo la qabto in la isugu yimaado arrimaha doorashooyinka looga wada hadlo dhinac kastana ama maartay qof kasta oo la qabanayo hadaba la wada joogay ma hadduun waqtiga la dheereeyo sadil roo hadda waxa muddo marka sida markii hore lagu xisaabtamay shirkan loogu talagalay muddadii inuu ku qabsoomo oo lagu soo gabagabeeyay loogu talagalay inuu hadda uu sii dhaafay madaxweynuhu hadda xilligu tagay waan xasuusnaa daraad shalay ilaa maanta waa uu joogaa shaqooyin badan baa u taalla madaxda qaranka kuwa maamulgaleed sidoo kale shaqooyin badan baa u yaal haddii marka muddo halkan lasii joogo oo waqti lagu sii dhimiyo shaqooyin badan ayaa baylaha noqonaya haddii marka la heshiin waayo waa qasab shacabka in wax loo sheego oo la yidhaaho guddi baa la qabtay kulamo dama ay isugu imaanayaa oo arrintan looga wada xaajoonaya ama looga wada hadlaya marka waqtiga hadda ay ku xiran tahay waqti badan baa hadda lumaya inta hadda meesha wada joogaan welina waxa weye waa la kala taagan yahoo dhinacba waxa weeye mowqif buu ku dhegan yahay tanaasul lama muuqdo sida hadda muuqata marka aada fiiriso ee ah in kulamada xitaa ay yeelanayaan wax ka soo baxayo la taaban karo xitaa uusan jirin ka weynna uu saa ugu jiro macnaha sabiyo in fulitaankiis culayska saaran uu yahay iyaga heshiis la-aantooda habeen hore markii la kulmay ee la is-arkay shalay waa kuwii la is-arkay ama shalay bay ahayd intii markii ay madaxa maamulgoboleedyada dhammaantood iyo madax fadaalka ay is-arkeen waa kii la qada tagay ee lakala tagay oo waxa weeye qadooyin la doontay laisu soo laabtay xalay mar kale waxaa laisugu soo laabtay bal wixii shalay laysku fahmi waayey in isfaham iyo maaragtay heshiis laga gaaro kiina wax la taaban karoo guulaho u kusoo dhammaaday ilaa hadda ma jiro way marka maamul goboleedyagu ma iskuwada ra'yi baa weli mise qaar baa madaxweynaha ugu bixi sida muuqata waxaan daawanayay waraysi telefishin maxalli ah uu la yeeshay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen wuxuu yidhi dalkan inta waxa weeye dadkiisa tirakoob rasmiga looga sameynayo doorasho qof iyo coda kama dhici karto muddo kordhina warkeedmudokordhinainta uu shirku socday horta muuqaalka aan arkay muuqaal hadda lagu soo beegay buu ahaa in yaroo kooban bay ahayd horay mar horuu bixiyey baa jira inuu kaa yahayna waa dhici kartaa fikirka uu isagu qabo yay caddaynaysaa muddo kordhin waxaa la dhaho iyada horta warkeed haba sheegin buuri qof iyo codna iyada iska wadaa lafteeda 4.5-kii lagu soo dooran jiray ee doorashooyinka ku dhici jireen umbaan rabnaa buuri in layar casriyeeyo umbaan rabnaa buuri waxoogaa laakiin doorashoraysigaa waa horreeyey wax walba wa isbedeli karaa hadda intaan xog hayno weli ma isku afkaarba oo go-aanka ay shirkii hore ka soo saareen bay weli ku dhegan yihiin mise way kala qaybsameen intaan marka aada fiiriso sida uu waxu socdo madaxa maamul goboleedyada waxay ka siman yihiin intooda badan ama dhammaantoodba doorashada bandarka in laga qabto madaxweyne maxaa cabdullahi farmaajina qof iyo cudu taagan yahay taasa marka waxay keenaysaa in ilaa hadda uusan jirin wax isfahama ama heshiisa oo laga gaaray waxa weeye waxyaabihii laga wada hadlayay shalay ilaa xalay oo waxa weeye muddo iyo waqti lagu qaatay saacado laysoo fadhiyey nin walba waxa weeye uu soo hadlayey warbaahintu inteeda badan ay dibajoog ka ahayd waxaa la helayaa ay yihiin xoga ay soo gudbiyeen waxa weeye dadkii waxa weeye mas-uuliyiintan waxa weye wafuudan la kala socday tusaale ahaan hadda villa soomaaliya oo kaleeta dhankeeda weye dhanka inta badan hadda xogaha laga helayo oo mas-uuliyiin u hadla ay sheegayaan inaysan muuqanin rajo ah in shirkan heshiis lagu gaaro loona baahan doono madal kale iyo shir kale loo ballami doono guddi farsamo oo waxa weeye heer wasiirada federaal iyo maamulgoboleedyada samayn doono kuwaasoo hawsha waxa weeye falanqayn dheer ku samayn doona kadibna markaa la isugu imaan doono madaxa federaalka iyo dowlad goboleedyada kulan macadda in lagu casuumi doono madasha xisbiyada qaran iyo xisaabta kale mucaaradka ah laakiin sida muuqata saansaanta marka aada fiiriso shirkan waxa ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa wax aada iyo aada isaga yar shirkandii aysan imaanin tanaasul labada dhinaca iyo isusoo dhowaansho shacabka soomaaliyeed ee ka dhursugaya kulankan ay madaxdu u arki karaan in waxa weeye bal wuxuun la taaban karo oo shacabka rajada leh ay ku farxi karaan in lasoo saaro shirkan shir kalaa ka gondadhashay oo aan ogeyn oo u dhexeeyey madaxdii khilaaf ka dhexeeyey saddexda xubnood ka koobna shirarkaa kale iyaga heshiis ma laga gaadhay intaan xogeyn
إلى هذا مركا الفيروسو حجها إيو ماشة هرت حكت أذ بيرته ما لاحظوا أنتوا ضبطا يجا كل ما يي أو كل ما البعبدو حريني بيجين ليين والبهين تردي بجوا كأحد ما كان لجرب مركا قارقود وصور يوم مقال كابن سيد هذا كي لون الناي شرق لته كسب بحاي مركا إلى هذا حتى كوي هري وحيابه حساسة حجها إيشيج يين مرتي وح حلس وح قرتي ما كان لجرب إلا هذا وح رسمي أها كسب بحاي نعيده وحج بحذو رسميها أو نعيده كسب بحاي ويجو أي حقيقيين مجرد يجو وده هذا إلى هذا مهكمنا أدبل ما صدق وأقول أقعد دهنا هدي وحلوه شيءنا دبل لو أقعد دهنا كل ما ذن يشارك مكان دمادن هدي وحبل لوه شيء نسوق على جدنا ولا أقعد وما حصل تلك عصوى يهدا وضيال هل كان كتشو كنا برنامج كاسكابان يعني كذا الله إني ورك يقدم بيجي يعني مقالة دوس مرابي كل ما ذي استبتشو جها كذا عيي ملحتو يده دولة قبلات كجل مذكاسيو ودي حكواسيو ودي حيي مدحدة دولة جوبلدية حبناها كا دولة فدرال كصومالية يقولي بقى مدحدة جمهورية فدرال كصومالية انتاسي انكوشو جينا برنامج كتاني يقولان دنبه في امان الله